وزيرك وزارة قرشين تقرن كمحمد إبراهيم آذن قبيتر ويوهليان حمنا كتير زن وزارة قرشين تا أي واحد كل اللقاء تنقود دا السياسة دا رماء الدبادة حريرك عالمي هي قرشين تا أي قد هوساتك وقلها وكيلة دا سمالي لان كلان كنو ورباهين تو دبات شوكا هيدا يا وحلقا قوضا هادلي قرشا سنتا سنة يسوس عطلقو معمول دونا دالكا إيه مشاريعا هورو مرنادة كوچرا كلان كاكدب واحد تيفيق سومالي كيبل سي ودا چرا ولا هادلي وزيرك قرشين تقران كسومالي لان محمد إبراهيم آذان قبيتر إيه قدوميها قد داسي وحينا كور بحيان كلان كني إيه وحيابيه اللي سلا سوقا هادي انتي كلان كسعودي وزيرك إيه كوح محان كلان كسعوتا وسارة قرشين تقران iyo gudida maxaan ku rahay arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah qorsheynta maanta waxaan isku yimaa arrin aad iyo aad muhiim ah oo ah maxaan ku rahay qorshaha horumarinta qaranka ayaan maanta halkan isku nimay runtii arrinkaasi aad iyo aad buu muhiimad weyn ayuu dalka u leeyahay sababtoo ah waxa weeye dalkani siduu 30 sano ama maxaan ku rahay 20 sano soo socda siduu ekaanaya ayuu qorshahaasi ka sheekeynaya marka runtii waxay noo soo bandhigeen qorsho muddo imika sanada 12 bilood soo socday oo ay ka soo shaqeeyeen oo ay ka soo bilaabeen xagga hoose oo bulshada ilaa degmada gobolka maxaa ku raay maanta heer qaran u marayo runtii aad iyo aad ayuu fiicnaa in shirkaygu maanta maxaa ku raay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wasiirka iyo kooxdiisii la taliyaashiisay oo halwadeenadii la socday gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda iyo horumarinta iyo qorsheynta ee guddoosaadka baarlamaanku ay sheegay runtii maanta waxay ahayd fursad baynu ahayd inaan inala wadaagaan qorshihii guud ee qorshihii horumarinta qaranka ee 5 sano soo socda oo NDP 2 oo aan gabagabo ku dhow imika inaan inala wadaagaan runtii meelo badan jaranjarooyin fara badan buu soo maray 1 year imika ilaa 12 bilood wax ku dhow ayaan soo wadnay qorshaha horumarinta qaranka ee 2aad annagoo ka duulayna kii hore waanay xaq bay u leeyihiin inay wax naga weydiiyaan waliba qaybta ay ku leeyihiin inay gacanta geliyaan oo ay group governors-ka sectorkaas ay qayb ku leeyihiin inay wax naga weydiiyaan baarlamaanku waxa weeyaan waa base-ka waa legislative-ki waa sharci dejinti inay naga eegaan naga assess gareeyaan xaq bay u leeyihiin mar iyo laba iyo saddex baad aynu yeelana diyaar baan u nahay qorshaha guud ee horumarinta qaranka ee 5 sano soo socda wuxuu ka kooban yahay 9 pillar 5 pillar iyo 9 sector iyo 3 cross cutting waan u soo bandhignay waan u mahadnaqayaa technical team-ka agaasimaha waaxda qorsheynta waaxda planning-ka mubaarak waxaan u la taliyay cismaan iyo guuleed saaxiibkay oo runtii tacab iyo tamar fara badan geliyay qorshahan qorshahan maaha wax yar wax lagu sameeyo waxa uu soo taxnaa 12 bilood waxaanu ka kooban yahay 330 page in ka badan waxaana laga soo bilaabay grassroots-ka from zero to up imikana koley gabagaba ku dhowyay markaan baarlamaanka isla garanno guddi hoosaadyadiisa iyo baarlamaanka guud ahaanba waxaanu doonaa inaan launch garayno dhowaan insha allah biidnillah waa cabdillaahi ismaaciil beershiya telefishinka caalamiga ee somali cable hargeysa